gabadhan waa robot waxay ku dagaalamaysaa xabadkeeda waliba ayagoo ay ku xiranyihiin xabado. gabadhani abeer ku soo qaadayso laba nin kuwaasoo ka soo xadan magaziinkeeda yacni waraaqadeeda iyadoona weliba u arkaysa inay yihiin cadowgeeda mar walbana soo weeraraysa weliba iyadoo kusoo weeraraysa xabadkeeda iyo weliba hoosteeda. sidoo kale waxay ka dagaalami kartaa hoos iyadoo weliba kridaysa xabado aad u tiro badan iyadoona ku dulniiniikinaysa xabadaha ay soo ridaysa gabadhaas waxay noqotay mid ay ka cararaan labada ninba umana aysan joojin way kasii carareen laakiin ayagan gaariga ay wataan waa buruuf waxba kama karayso laakiin ayagoo sii cararaan waxay arkaan wadadii oo xiran markaas ay fadhiyaan wadada waxay arintaa maxaa sameynayna balse mid kale wuxuu dhahay gaariga joojinay aad iyo aad isagan gaarigiisa aad iyo aad u soo wadaya ilaa uu meeshaan ka dhex baxo sababtoo ah hoos ku yaala laami kale ayagan ma aysan filin meeshaas inuu ku yaalo laami sidaas aynu ku soo baxayaan ilaa ay ka soo gaaraan meesha ay rabaan xoogeen gaariga soo wadaan ayadan way qeylinaysaa balse ayaga gaariga ma joojinayaan si xooli ay soo wadaan ilaa ay ka soo gaaraan meesha ay rabaan laakiin waxa qabanayaan dadkani kale markaas xarfaantii waxa dareemaan cabsi argagax sababtoo ah meeshaan dil kale ayaa loo rabaa in lagu sameeyo markaas mid kamid ah booliiska wuxuu qabanayaa qorigaani labadii nin markaas ayaa mid kamid ah xanaaqaya booliiskii ayuu ku soo tuuraya qoray sidoo kale wuxuu isku dayaa inuu ka qaato bastooladii uu isagana ku dilo uu ku dilayaaba markaas ay labada saxab ay sameeyaan wuxuu isku dayaa inay soo baxsadaan laakiin waxa kormaanay xariifan kale oo geesiga mid kamid ah meeshaas ayaa lagu dilayaa kan kale soo haray isagana waa cabsanayaan dhahay uu taagaya markaas isagana wuxuu arkay helicopter meel taagan uu si carray waxaan saaran gabadhii xariifka meeshaas isku xalwareysnaa sidaas inuu ku badbaadi xariifka waxaana badbaadinaysaa gabadhaani quruxda badan gabadhan waa robot waxay ku dagaalamaysaa xabadkeeda waliba ayagoo ay ku xiranyihiin xabado gabadhani abeer ku soo qaadayso laba nin kuwaasoo ka soo xadan magaziinkeeda yacni waraaqadeeda iyadoona weliba u arkaysa inay yihiin cadowgeeda mar walbana soo weeraraysa weliba iyadoo kusoo weeraraysa xabadkeeda iyo weliba hoosteeda sidoo kale waxay ka dagaalami kartaa hoos iyadoo weliba kridaysa xabado aad u tiro badan iyadoona ku dulniiniikinaysa xabadaha ay soo ridaysa gabadhaas waxay noqotay mid ay ka cararaan labada ninba umana aysan joojin way kasii carareen laakiin ayagan gaariga ay wataan waa buruuf waxba kama karayso laakiin ayagoo sii cararaan waxay arkaan wadadii oo xiran markaas ay fadhiyaan wadada waxay arintaa maxaa sameynayna balse mid kale wuxuu dhahay gaariga joojinay aad iyo aad isagan gaarigiisa aad iyo aad u soo wadaya ilaa uu meeshaan ka dhex baxo sababtoo ah hoos ku yaala laami kale ayagan ma aysan filin meeshaas inuu ku yaalo laami sidaas aynu ku soo baxayaan ilaa ay ka soo gaaraan meesha ay rabaan xoogeen gaariga soo wadaan ayadan way qeylinaysaa balse ayaga gaariga ma joojinayaan si xooli ay soo wadaan ilaa ay ka soo gaaraan meesha ay rabaan laakiin waxa qabanayaan dadkani kale markaas xarfaantii waxa dareemaan cabsi argagax sababtoo ah meeshaan dil kale ayaa loo rabaa in lagu sameeyo markaas mid kamid ah booliiska wuxuu qabanayaa qorigaani labadii nin markaas ayaa mid kamid ah xanaaqaya booliiskii ayuu ku soo tuuraya qoray sidoo kale wuxuu isku dayaa inuu ka qaato bastooladii uu isagana ku dilo uu ku dilayaaba markaas ay labada saxab ay sameeyaan wuxuu isku dayaa inay soo baxsadaan laakiin waxa kormaanay xariifan kale oo geesiga mid kamid ah meeshaas ayaa lagu dilayaa kan kale soo haray isagana waa cabsanayaan dhahay uu taagaya markaas isagana wuxuu arkay helicopter meel taagan uu si carray waxaan saaran gabadhii xariifka meeshaas isku xalwareysnaa sidaas inuu ku badbaadi xariifka waxaana badbaadinaysaa gabadhaani quruxda badan